أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما أتدري من يزيل عليه الصلاة والسلام تيتنو عليها رسول الله إله إنه بري وعيس ووقع حناية إنك أنا ساعة الله إنك الربا مركا ذا بارسطو مركا ذا بارسطو وحل ربا حق الله إنه إياعه والله إياعه إله إنه طوبت كينو أو إله إله يسرد لغو أو إله إله يسبهم بهيو أو إله باحيد الله تصو أو إله إله عيد كلمانهين أو رب دون الله دقاقو لكن الله إله دو أنوصو قرمدان هيدا وحبحية يقرمين مدوبي iyo dalalka deeqaha bixiya maxay isku qaban kara naftoodana waxba qaban kareen sidaa awgeed acraabiga ninka reer miyigii wuxuu ahaa nin wax fahansan asabat innaasa dadka waxaa ku dhacday sanatun abaar calaa caadi rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam fabaynamaa waqti annabiyu nabigu yakhtubu khudbadana fi yowm aljumca qaama acraabiyun nin reer miyi ayaa kacay halkaa waxay culimadu ka soo qaataan qofka ma'muumka ah ee loo khudbadaynaya inuu la hadli karo imaamka khadiibka khudbadeynaya inaad wax weydiin karto uu kaaga jawaabi karo lamama hadli karayo faqaala wuxuu uhi yaa rasuul allah halaka almaalu xoolihii waa madheen maalka hadday markaa sheegaan iyagu reer miyii bay ahaayeen waa xoolaha nool kuwa roob la-aanta la madhaynaya waa iyaga uun waayo moodku u dhammaan maayo roob la-aanta halaka almaalu wajaaca alciyaal awlaadiina xoolahay ku xidhnaayeen oo cadkii caanooday ku xidhnaayeen iyagina waa gaajooday mar haddii xoolihiiba baabi'een fadcu llaha lana ilaahay noo bari meel kaloon u ciirsanaa ma jirtee ilaahay xaggiisu mana qabsanaynaaye ilaahay noo bari farafaca yadayhi gacmihiisu kor u qaaday fahda waxa la waa fijaa'iya waa isla markiiba muusii sugsugin waayo xaaladdu waa baahi baahiduna xilli loo ballamay iyo xilli lasoo sugsugay iyo ma qaadanaysee dadkii waa baahan yihiin xaalad xun bay marayaan isla markaasa u baahan yahi ilahay loo baryo farafaca yadayh waxaa kaloo ka muuqataa barakada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo inaan ducadiisa la waabinayn markuu gacmaha kor u taagay waxay culimadu halkaa ka soo qaataan xaaladaha caadiga ee aan dhibaatooyinku jirin khadiibku inuu gacmaha taaga looma baahna waa bidca laakiin markay dhibaata jirto abaar oo kale cudurro xanuunna ah colaado xaalado kale oo daran markay jiraan minbarka waa gacmaha laga tegi karaa waxaynu ugu dalla abi saciid alkhudri radia allahu tacaala canhu wuxuu arkay marwaan ibn alxakam oo madiine khudbadaynaya oo gacmaha kor u taagaya minbarka suli lacana allahu haadayn alyadayn alqasiiratayn labaa gacmooda yaryar ilaahay nacdalo rasuulka waxaan ogaa oo aan kor u qaadaynin minbarkaa taagan waa bidca inuu kor u qaado xataa markuu ducaynayo xilliga kale waa kor baa loo qaadaa waa sunne laakiin xilliga gaarka ah ee la diiday waa xaaladaha caadiga markuu khadiibku minbarka saaran yahay marka aan duruuf adagi jirin xilligan oo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam kor buu u taagay gacmaha wamaa naraa fi samaai qasaca samada kuma aragno gobol daruura fa waladii nafsii biyadihi allaha nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay buu leeyahay anas kitaabkeena shaarixu wuu awilayaa sifada oo wuxuu leeyay biyadihi ay qudratihi awoodda ilahi bay gacantiisa ku jirtaa laakiin looma baahna taawiilka noocaasa waa taawiilka ashaacirada waa caqiida zaa'ifa waa caqiida khaldan sidaasaa loo odhanaya sidaa rasuulku uu yidhi ilaahay wuxuu leeyay gacan isaga u qalantaa biyadihi gacantiisa ku jirtaa maa wadacahumaa rasuulku gacmihii ma dejinin xataa saara asaxaabu ilaa daruuri ay soo kacday amhaala aljibaali buuraha laaleeg suma lam yasil can minbarihi roobkii daruuri ay soo kacaane markiiba tus bay sameeyeen haddana waaba degeen rasuulkuna minbarkii kamuu soo degin xataa ra'aytu almatara ilaa aan arkay roobkiio yataxaadaru kusoo daadanaya calaa lixyatii sala allahu calayh wasalam isla markiiba halkii buu saarnaa mabu ka dhaqaaqin roobkiiaas qabsaday masaajiduna dee wuxuu ahaa masaajid aan sidan oo kale ahayn wuxuu ahaa masaajid dusha cariishka ah oo aan waxba celinayn saasuu soo daynayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo roobkii uu garkiisa ku daadanayo ayaan arkay famudirnaa dalik yowmana dalik axaadiista kale waxay tilmaamaysaa deeta markay khudbaddii dhammaatay gidaarahaan isku toosinay deetana waxaan u orodnay xaggaaya guryihii
رسولك عليه الصلاة والسلام وحو قارين وقصله وقصلي وثاني رسول الله حقوق قصلي سلوا حقوق قصلي باحيد قبين إيه أورد كيم كوردية من هذا كوسي إمك حالته تاجنا مال درم بتاجنا الله يا رب ممكن تاجنا إيه ركض من خاليان بستاجية خلق الإنسان وهلوعة سينما كمرهنا وحنا ما ترتو أتكيسي ساير أتكيسي ساير وحفمضرنا يومنا ذلك ما لنتها صرنا الروك وانا يجمعيه ومن الغد صبتدي ومن بعد الغد أحدي والذي يليه اثنينتي إلى جمعيك حتى الجمعة الأخرى ويقبو هاي فينا هذا ساعد مركو هاي اللبس ساعد بلا خلاص بلا تاقين إنه قريون السبريين والصبديين والنوعيين إيه نوحو ها روبو ويق قريون أولا مركو روبا هايو كيف يقول الله مرميا مركاو حي تقارين حالات خطرة وغام ذلك الأعرابي أو قال غيره أمام كلابها مع عربي لفتيسي فقال يا رسول الله تهدم البناء باسم ياشوا بربرين وقريوا أخرى عن روبكي وغرق المال حوليه نواغر قومين فادعوا الله لنا إله النوبري أبناء هذا كيس كيس هل كلف تيدوها إله النوبري ربها نوكره إسلا قوبتي بهدنا وليه إلهي أنا ذكر قادو والنوع بناء ساسود دالة ملول وين بناء هذا وحسينا بكم مرة هدي وناك لابدية وككعية ودالية وحرية خلاص وحني هذا نوحي كلا كينا وكدالية وحني نوجود إلى ربنا إسرائيل ملب يهيلب شيء لم بالي سقوه ذي ما رسيك كعين سيلا وحن كاربنا ها من بغلها وقصايا وفومها وعدسها وبصلها ها إلى هنا قبدل وبين هذا لن الله لن وحيرنا يدنا وكوا ذي من ما شفته فرفع يديه رسول الله قامي كربوه تاجي وقال وحوري اللهم حوالينا ولا علينا اللهم الله يو حوالينا حريره يقع ولا علينا اللهم على الأكام والضراب وبطول الأودية ومرابط الشجر حديث كوحة المامي إله يو حريره يقع إيه كورك يقع مايا وفقه هذا قيمة بضن خروكو حقيبا أقومهم سن إلو أقومها هبا دي ومية ومية ده وميلها تاقسنتها إعداغ وكبحو لكن مقالها دولي جيبا كدو والرب مقالها كوري وحالله عقاق مليا مترتو عقاق مليا مترتو تأتى الرسول عليه الصلاة والسلام إلهي أنه جوشي مورم العياذ بالله نمعاني إلهي اللي ميرام بجوشي لكن وحالله ورانيا والله ندامينه إلهي أنه ندامينه ميلها وحكتر يسن معاذو إلهي أنه قدئي ميلها وحكترين إلهي وكيره وحق إياد انتيا ذلك نصير لهيد حقك لو وريتش حديثك و خوسي دراي اللهم على الاكام والضراب الهي بوراه هراه يريريو بوراه واوينيو بدون الاوديه توغغييو كيمها الهيو نوغو داير نوغو دير روبك فما يشير بيده الى ناحيه من السماء ان عكو يشاربا الا فرجت وفيد مس وصارت المدينه مدينه واحد نقط مثل الجوبه ها ميل غان بين نقط او حقا ضروري كلا غاين وسال الوادي توغنو رغمنيه قناته توغ قناه الى برتن مدينه مرا شهرا بالبسعودي ولم يأتي أحد من ناحية عيدنا لنا خمية من نعيد كستوردن كتمادا إلا هذه كتمادا سي حدث واحد كشي كيني سي في التودي فرواقو أي الرب بضن أي كشي كيني مرقى حيث قوحوا تلماما ياون ومضوا مركى عبارسته إن حق الله عررته إلهي الرب لويديو مركى إلهي نمعينا لغو محدنق نيجا مش كده إنك تواح ويان مركى الله عبارسته ولا قيلنا يا قيلة لغوريا وحويان أول با ولا قوصنا يا إلهي رحمتي حتى واحد قال لنا قوصان markay ilaahay roob siiyo in macaystaana waxa la yareynaya mahadnaq mahadnaq raasko kale ma wa afka iyo qalbiga iyo xubnaha afka nimcada ilaahay baa jeeyaysa alxamdulillahi rabbil alamin qalbiga waa ka ictiraafaysa oo cid kale ima siin ilaahay siiyay xubnahaana waxaad u adeegsanaysa ilaahay ku nimceeyay inaad ugu adeegto diintiisa oo cibaadada iyo amalkeeda ba aanad yareynin laakiin inaga qolaynkeenin miyigu xaalad xun bay ku nool yihiin oo aad iyo aad yaraan fara badan ولو بهي انت تاقيد الا غرمدو انا عبد الله بن عمر ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان وحوها يصلي مت كذا قبل الظهر دور كورتي ركعتين وبعدها دور كذا ركعتين وبعد المغرب ركعتين في بيتي وبعد العشاء ركعتين وكان لا يصلي موت كنجرين بعد الجمعه جمعه دبديت حتى ينصرف الا ولابته فيصلي مركو لابته وحو تكنيه ركعتين لبركعة ركعتود حديث كان وحو تلماميا سننك خواتبتها ترى لو ترينا وترى لقى لقى سحني وبدئي هاي ترى سحدي وحويان لبيت تبيني نقطه سنك الرواتب تاهي
أفر كهر يا دورك يلا بك الدنبية لما مغرب كدنبية يلا بعشاي كدنبية يلا وصبح كهر يا حديث لكن إنك مدوم تلمامي لكن وحوت المامة مهمة صلاةها صنها لما أنتود رسوله إنه قلت كنتري صلى الله عليه وسلم كرجيسة لكن ضميركها في بيته أيوم يلا حدقي كانوا يصلي وحوت كنت كنتري قبل الظهر دور كورتيد بوت كنتري رجعتين لما رجع عدود وبعد رجعتين دور كديمنا لما رجع عدود وبعد المغرب رجعتين أنت أرى الشيطان في بيته قرقو كنت كنتري وبعد العشاء في رجعتين في بيته لما رجع عدود العشاء كده مينا يقول قرقو كنت كنتري وتساوي حد فن وكان الله يصلي بعد الجمعة جمعة هذا بديد موت كنترين إلى قرقو الله حتى يصرف فيصلي رجعتين محو هل كان قلت كواي وإنكي سوى شيئني إن صنها قرقة اللي قلت كدو أو صلاة قرقة قيب لغا سيو وأن قرقة قبر لغا ديجين بركة صلاة دنا قرقة قيب لغا سيو أن مساجك اللي قلت كنين مع ذلك مساجك تكشنين وحلقيا بإنو الرياك صغل يستصنمو أو إنو الشيطانين عكا قلو يدهدو بدي هل يدهدو هبل وحو تكدو أنت أصو صناها لكن مرحة قرقة قلت كنيسو أديجي إلهي بيسلوك وخالص إلهي بخالص طعي aan marka rasuulku wuxuu halkan ugu tagay waayay haduu laba rag cadood tukado salaada jumada badeed in dadka jaahiliinta u qaataan labada u tukanaya waa labada duhur laga jaray oo iyaguna ay u tukadaan oo yiraahdaan duhurkii baa maqane laba hal tukado ha marka wuxuu ka haduu masaajka ku tukanayna afar buu tukan jiray duhurka jumada badeed hadii guriga ku tukanayna laba kaliya ay u tukan jiray aan ibn umar radiyallahu anhu qaal nabii sallallahu alayhi wasallam lana لما رجع مركو كصلابتي من الأحزاب دقالك يا أحزاب لا يصلين أحد مذكيني أنه كنت كان العصر صلاة عصر إلا في بني قريضة قبيلك بني قريضة لا يدعى دمه يعني يعني ملك اللي كنت كان فأدرك بعضهم فأدرك وحا سوق علي بعضهم بركود العصر عصر باكو سوق علي في الدريق دريقة فقال بعضهم بركود وحي لعدين لا نصلي ما تكنينه حتى نأتيها إلا أنه بني قريضة بني قريضة تقنو وقال بعضهم بركك لو حدادين بل ما نصلي واتكلنا لم يريد منا ذلك سدا لينغمر بينه صلاة دي بودغنو فذكر ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فلم يعنف رسوله معنا انين واحدا منهم لو بدي قول من نبر اي واحد ترى دغالك يا حزاب اي مسلمين تلا صوبهيستي اي صوبهيستي يهودا اي عرب ودن اي سو دياريين 10 كن اي عسكري ان هره لوو دياري ay doonayeen reer madiina madiina waxa joogo dhan inay baabiyaan ilaahay subxaanahu wa ta'ala wuu guuleeyay qasatu al-khandaq la ilaaha xisaabna la ilaaha markii ilaahay ku saliday dabaysha ayaga ilaahay isku saliday ee ay jabeen ayaa waxa jiray qabiil ka sii harsana saddex qabiil oo yahuuda bani qaynuqaa iyo bani nadir oo hore looga yeeray madiina waxa harsana bani qurayda ballankii bay ka baxeen xaaladii ugu darnayd ee muslimiinta lagu gadaanaa ayay ballankii jabiyeen markaasay gacansaar la yeesheen gaaladii soo duushay gaaladiina waa kuwaasoo waa jabeen iyagii baa soo hadhay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo hubkii dhigay oo maydhanaya markaa ayuu jibriil u yimi deeta wuxuu yidhaha waqad wadacta silaax hubkaagii miyaa dhigtay sidhi haa sidhi maya adhigin waxaan ugu tala waxa malaa'igtaan anagii malaa'igti maanaan dhigin hubkayagii waxaanu rabnaa inaan laga joogin oon hubka la dhigin ilaa bani qurayda lagu habsado oo lagu dego rasuulku markaa wuxuu yeedhiyey iclaan odhanaya laa yusallayanna axaduna alcasra qofnayaanu tukanin casarka salaada casar ilaa fii bani qurayda magaalada way ka goonaayeen dhinacaa bari bay uga goonaayeen xoogay markaa nin walbaba halkaa casraa lagu tukada nimankaa dabeetana saxaabadii way dhaqaaqeen amarkii rasuulku naa fuliyeen laakiin waxay noqdeen laba qaybood qolo waxay noqdeen qolooyin lafdiga rasuulka eega hadalkiisa siduu u yidhi deeta waxay dhaha rasuulku wuxuu dhahay casarka yaan lagu tukanin bari qurayda mooye oo waxay ixtiraameen kelmadihii siduu u yidhi sidaa sideeda u fuli qolana waxay u quuseen waxay eegeen macnahay gaadheen macnahay u daadegeen waxay dhahay muxuu rasuulku uga jeeday wuxuu uga jeeday hore u baxa oo degdeg ah inbuu uga jeedeeye salaada dib u dhiga uu jeedin markaa sidaan iminka ay dadka fuqahada culimmada ay kala yihiin midi laftigu tixgelinaya wuxuu dhahay sida xadiisku yahay waa loo daayo midna wuxuu dhahay maya xadiisku maxaa looga jeeday oo macnuhu u daadegaya saasumay asxaabta kala noqdeen markay salaadii gaadhay ayay qabteen qolo waxay dhaahdeen waa rasuulku salaada dib u dhiga ma lahayn ee wuxuu inooga jeeday hore loonba baxa oo salaada meel hadhaxa kusii tukada
qol waxaan maayo annagu hadalka sidii loo yeedhaan u ixtiraamaynaa waa qaabka daahiriyada laakiin maxay ku wacnaayeen layskuma qabsanayn fuqahaabay ahaayeen culimaabay ahaayeen waxa laysku qabsan karay waxaan laysku qabsan karin ayay kala garanayeen asalkaba waxaa jira wax laysku qaban karo iyo waxa laysku qabanayn dadka muslimiintiina waxa loo baahan inay taa fahmaan ilaa aynu taa fahannana ma yaraanayo khilaaf meel walba madaxa layskula jiraa cilmi darada keenaysa diinta gebigeeda waa la qaybiyaa usuusha caqiidada iyo layskuma tixgeliyo caqiidada qofka khalda khaladkiisa waa loo sheegayaa laakiin fiqiga caadiga labadu waa saxayiin labadu way dadaaleen markaasaan laysku qabsanayne kan tukadee dhexda ku tukaday iyo ka raajiyey waayo saxaabada qaar baa cishaaygii tukaday ku yaabsaamay cishaay bay halkaa ku tukadeen lama hadala lama canaan lama odh maxaa saa u yeesheen waayo waa khilaaf la ogolayay innagana waxaa laga yaabaa inaynu madaxa maanta o dhan iskula jirno oo laysku naco oo shay yaroo fiqiya xataa laysku colaadiyo oo laysku salaami waayo oo gacan laysugu qaado oo laysku aflagaadeeyo oo laysku xanto intuba waa xaaraan shayguna muxuu ahaa shay sunna ah sunnu ahaa adna toban xaaraamood baad la timaama wax ka badan waxaa laga yaabaa taraawiixda ma 12 rakcadood baan ka dhigaa mise 23 ma bisiga ma kor baan u qaadaa mise hoos baan u dhigaa ee allahum sali cala maxamed hilibka geelu miyuu jabiyaa weysada mise ma jabi arrimo fiqiyo basiida ayaa laga yaaba inu maanta o dhan inuu inoo casaadaa oo laysku muraar dilaaco nafti iskaga baxdo oo dadku isku qabsadaan oo isku xagaagto waa ceeb weeyaan saxaabada waan qowlkooda la qaataa ashyaada fiqiga ah kilaakumaa muxsinu falaa takhtalifu baa la yidhaahdaa rasuulku wuxuu odhan jiray waa labadiinuba wanaagsantiine has khilaafine labadiinuba kala socda saasaynu ku wadayna marka baraka allahu fiikum waxaa loo baahan inay cilmi la yeesho arrimahana kala qaybiyo wasala allahu wasalam cala sayyidina nabiyina wasalaamu cala nabiyihi alamiin wacala aalihi wa asxaabihi alghurri almayaamiin wa taabiciina lahum biixsaanin ilaa yawmi ddiin waxaynu maraynay xadiiskii 60-aad ee cabdillahi ibni cumar radia allahu tacaala canhu laga soo wariyey inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam lama rajaca min alaxsaab markuu ka soo laabtay dagaalkii axsaab laa yusalliyanna axadun alcasra ilaa fii bani qurayda sidii aynu xalayta marinay inuu rasuulku saxaabada ku yidhi ridwaanullaahi calayhim midkiinayuu ku tukani salaadda casar ilaa uu bani qurayde gaadho ama ilaa bani qurayde mooye yaanu tukanin fa adraka bacduhum qaarkood waxaa soo gaadhay alcasru salaadii casr fi dariiq fa qaala bacduhum qaarkood waxay yidhaahdeen laa nusallii xataa naatiiha ma tukanayna ilaa aynu tagno halkii laynoo sheegayey wa qaala bacduhum qaar kalena waxay yidhaahdeen bal nusalli maya waa tukanaynaa lam yurid minnaa dalik sidaa laynagama rabin ee salaadda dib u dhigno fa dukira dalika linabiyi sala allahu calayhi wasalam falam yucanif waaxida minhum sayaynu xalayta tilmaamaynay xadiidkani wuxuu asal u yahay shayga laysku canaanan karo iyo shayga aan laysku canaanan karayn khilaafka nooca laysku qabsan karo iyo noocaan laysku qabsan karayn wixii fiqiyaada ee fiqiya ee axkaam ah iyada layskuma qabto oo qofka ku khilaafaa ama khalad buu gelayaa ama waa sax xagga caqiidada qofka ku khilaafaa baadil iyo xaq ay kala tahay tan waa sax iyo khalad wax sii weyna maaha laakiin labada qolo marka hoos loogu daadego culimmadu way ka hadleen labada qolo iyo makeebaa saxan ma qolada macnaha fahantay ee yidhi waxa laynaga rabay deg deg mise kuwa laftiga ilaaliyey ee yidhi sidii laynoogu dhigay unaynu u ilaalinno oo markaynu halkaa gaadhno goortay doontaa noqotee iyo aynaanayn tukanin qolooyinka daahirada la yidhaha ibnu xabs ibn daahiri waxa uu leeyahay qoladaasa xaqa fahantay anigu haddaan joogi laa buu leeyahay walow kuntu hunaaka lamaa sallaytu ilaa bacda 3 ayaam goortaan gaadho walow 3 cisho kadibna a noqotee ayuu baan tukan laha laakiin culimmadu waxay u badan yihiin waxa sax ah qolooyinka macnaha fahmay qolooyinka macnaha fahmay ee dhexda kusii tukaday maxay koobsadeen iyagu waanay dadaaleen oo hore u baxadiina way fuliyeen oo goor horay baxeen salaadiina xilligeedii bay tukadeen qolada kale laakiin maxay sameeyeen laba wanaag mid bay sameeyeen amarkii rasuulka ilaaliyeen laakiin salaadii bay dib u dhigeen iyagu halkaasi ka ay ka wiiqmeen laakiin qolada kale waxay ku fiican yihiin labadiiba way fuliyeen goorona waa baxeen amarkiina waa ay fahmeen macnihiisa can anas ibnu malikin radia allahu canhu qaala waxa uu yidhi kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam laa yaqduu midaan ka lihin yowma alfitri maalinta ciid alfitriga ma uu ka lihi jirin xataa yaakula tamaraatin ilaa dhowr haloo timira cuno wa canhu waxaa laga soo wariyey anas
من دريق ثاني دريق لو حلق صوريه ويأكلهن تمرتان وحوعون جري وترا هل يريب وحوعون جري. عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما العمل عملكم معها في أيام ما الممها أفضل من كفل بدن منها ما المهن في هذه عمل كما المهن لقبته عمل كفل بدن مجره. قال واحد هذا صحابتي ولا الجهاد يا رسول الله ورسولك الله ما جهاد لدك على مو دينة إله لو جهادنا كما فضل بدن ميا. قال واحد ولا الجهاد حتى جهاد كما فضل بدن إلا رجل نين مويه نين كاسو خرج الله بحي يخاطر يسقو ميدامين ايا يخاطر ميدامين ايا يخاطر قلن ايا بنفسي نفتيسة يو مالي مال كيسة فلم يرجع بشيء أن من الله صلى الله عليه. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال وحولي كان النبي النبي صلى الله عليه وسلم يصلي ميت كذا في السفر سفر كوحو كنت كنشري على راحلتي هشي سيكدلت كنشري حيث توجهت به مشي ولد غاغضو أيو لد كنشري يومي يو إشاري شري سجودة إيا الركوع دبا إيماعا إشارة أيو سدى وإشاري شري صلاة الليل بوت كنشري صلاة الليل إلا الفرائد وفرائد مو يعني مو كنت كنشري وحقالي فرايد ايو بارو كنت كن جيري سا هاشا دوشيدا ويوترو وترغا حتى و خو وترين جيري على راحلته اسغو هاشا سارن ايو وترغا نوت كن جيري سدح حديثنا اخريني حديث كوره انس بن مالك و خو تلماميا سنة رسولك عليه الصلاه والسلام عيد الفطر و كو دغمي جيري عيد الفطر ما دام الله صوت صومنا صد المالمود اما سغال يلبات oo aanu subaxii quraacanay oo intaasoo maalmood la soo gaajoonayo qofku soo rafaaday subaxa ciidda ee loo baxayo salaada rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sunneeyey in qofku aanu afxidhnaan ku bixin inaanu subaxa salaada tegin isagoo afxidhan ee wax sii cuno oo uu sii afuro waxa uu ku afurayana waxa sunna ah inay noqoto tamaraad مرر تمرة هدوه لي وي هدانو هلينا وح معانون أيو استعمالية هدانو حتى وح معان هلينا وحي عنتو هلي كرؤية عبتانا هدو بيسيق القرون كرؤية سيق القرون يا المهم يسقو علوش وحسيق لي أيو بحية وشدد وامحي قف كان وح صوت ضعيفي مددي وصوت صومنا وحل الربعين وقوة يستو وح وقيستو صلاة وبحيه طلبات الله سبحانه وتعالى ايوب مر والبمومي كوكامر قاتا الهي مركي وركو يرسو بحي وحبها عنين ايام ما انت لكو بنيين اضع انتو هدا سيدي كسي ودم عليه دو حويان كان ما اين هدلا هذا اي صون كيبا ولسي سعودا ما المها عيدنا وايام اكل وشرب وما المع نؤي عبتان او حتى ان صوما وحاران ما المها عيدة واجب يسنا من الله صومه مركا و رسول الله شرعي صلى الله عليه وسلم قف كونو سيافرو كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يغدو مكه ليجري يوم الفطر مالته عيد الفطر ده حتى ياكل الا وعنو تمرات وفعل وافعال القلال لا تمرات اي حبات ويا ومرير حديثك كلا و هو كسي دراي وياكلهن وترا ويا الهي با وتريا وترنا واجعليه مركا هل ديري هل بو هليا صدح شن صدوا الصقال كوبية توسط هكذا ساسو وضيع سلاح الليرية أي عنية اعتبرت ندى واحد لدى خاصية هي فوائد فربضا أو أي شرع قلت المامي علم الدب قراءه الشيقي وقال سبحانه وتعالى وحو قرية منافع هذه هذا فربضا قرآن كان ملك استو عمر للشيقي يدى هرس عطا رسول الله عليه الصلاة والسلام وحيا لها وأمانة لي كم إذا حيت حيلو أمانة لي ايو كم يدري تمر ولله الامر قعن ايو تمر الهي با امر كيسكله ايو اورن جيري تمر تنا و اورن جيرين بيت لا تمر فيه شياع اهل كوري ان تمر اولين ددكيس وا غاجودن بو اورن جيري راس علماء اورن جيري اي راهدان وا عنتو ديارا او قف خيل الله خيل لو دمعو او اسك استعمالايو او ان دب يي واخ كلا تونو باهنين حديث ابن عباس رسول الله و هو كسورن يا صلى الله عليه وسلم ما العمل عملكما في أيام ما الملقبتماها أفضل من كفضل بدن منها عمل كاسو
في هذه معلومه الله قبطها معلومه كلو كفل لبديه هي ما جرت مركا في هذه واشاره اسم اشاره حق نغنيا علماء السويديين واحد يقول لي ايام التشريق اي نغنيا صدح معلومات عيد الاضحى كدم بي عيد الاضحى لكن واحد لو بديهي او صحه ان اي نغنيا اشاره 10 كم معلومات ذي الحجه او هريه ايام ذي الحجه 10 كم معلومات اي كود ذي الحجه لا 10 كده ويان وانا ايام الهي كدرتي سبحانه وتعالى والفجر وليال عشر اي وايام عشر بالوغه جيده معلومه رسول الله عليه الصلاه والسلام انه تلماميا اولي هي معلومه عملك كقيمه بدي هي ما جيران عملك معلومه لا قبطه معلومه انا قال هذه صلاه هاي هذه صونت هاي هذه سكت هاي هذه تاي ذكر الهي وحي لا قبنيه منافعها معلومه هي كقيمه بدن تاي ما جرت وميانه كقيمه بدنين 10 دنبه رمضان علماء واي كهدلين قولوا بمد بين رجحين قولوا واحد ان 10 دنبه رمضان با ايا فضل بدن قولوا واحد ما حديث ان سو تلمامايو معلومه ان 10 كا عيد الحجه او هريا ايا فضل بدن لكن قولك او فيعان صحد اي وحا ويان إلا كلا قيبيو أولا إلا هو كلا قيبيو سبحانه وتعالى حقا هبين ندا وحفظ لبدان هبين ندا رمضان حقا مع المهنة وحفظ لبدان مع المهن دي الحجة وي كلا قيب سيء مركا هبين ندا حقا رمضان يسيتا وي رسولك عليه الصلاة والسلام فضلك هبين ندا كشاكي هبين ندا وي هبين ندا محفظ لك يا شين هبين قال يا كترة والليلة القدر كونا ما حيفضل لكو يا شين ومعلمه او معلم قال يا كترتا ويوم عرفة ساسي مركز سود اللي ترمنا يعني او ويس عشان يعني طبعا ايه طبعا وي منا هبين بين لدار تاي كنا معلم بين لدار تاي وانا معلم لتلمام الهي معلم تاو معلم اكا دورتي سيدا هبين كاسو يا هاي هبين ندا كيلا اكا دورتي رسولك عليه الصلاة والسلام معلم عمل لقبتو او كفض لبضان معلم اهل مجران صحابة رضوان الله عليهم وحي يقانين عمل هذا وقف فضلك بدن إنه جهاد كم دي وده قفك نفتي سوى بحنايا نفتي سوى هوريا أو إلهي در سوى بحنايا وحل لغو بخيله وديب لورد اكتنا نفتا هيا وقف قفك بنا هذا كوكوش علي مراكو دو مر نفتي ببطك لغا يو وحكا قال سلم اتران يا رسول الله ما قفك حتى جهاد ايا هابول ولا الجهاد حتى جهاد قف كلمه يعني وايو نين جهاد قالي او لكن جهاد كلا قالي نفتي سي مال كيس ولي لا بد منا عن الحج عليه سنين وان لا سو حريني لا بد امي دامنيا او مهلكت كو توريا وان منا لا سو نقن من دبا معني هو محي تدي مال يحول نفي مال بو اسرائيل حولين هو كو بخين اسغينا هو كو بخاي كا كما فضل بنان كرتي خاص وحويان إلهي سبحانه وتعالى بنفتي سوي بي إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم مرة قفك الله غفل لبنان كرو لكن وحي كسوا هاري ورن قفك طبعا كان مع الموسي وعانو عبادتا أي كفل لبنان أي ولا الجهاد إلا رجل نين موياني نين كاسو خرج لبحي يخاطر إسقو ميدامين أي بنفسي نفتيسة يومالي مال كيسبا هو فلم يرجع بشيء من نبع الله صنق وحبب الله صنق حولين عنه وحبب صهرين نفتي لانه وبتبعدين هل كاكو غيريودي او كشهيد حديث عبد الله بن عمر وحوله هي كان النبي نبي وحا صلى الله عليه وسلم يصلي ميت كذا في السفر سفر كمركه او كجرو على راحلتي هاشي سكت كان جري هاشي تدشيدا اي كدول تكني حيث توجهت به دنك ولتي ستبا يومي وايمان واشاره يا اشاره سجود اي ركوع لا يشاره يا صلاه الليل مركه رسول الله عليه الصلاه والسلام sunnayaasha inoo ga tagay bay kamid tahay qadeedanu qofku markuu safar yahay waxa macruufa waqti dheer buu qaataa waqtiga dheerna hal hawl uu leeyahay hawsha kale uu leeyahay waa maxay meeshii uu qasadkiisu ahaa inuu gaadho waxa laga yaabaa intaa u dhexeeya ku sii jiro wuxuu doonaa ka saarnaadee inuu iska sii madadaasho oo waqtiga isku dhaafiyo oo sheeko iyo madadaalo kale iyo waxyaalo uu galo مرك رسولك عليه الصلاة والسلام وحو إنا بريا وقت قال ديرين وراه مدل مرا وحو دونها النوضي إنو عبادة إلهي كو قاط عبادة ديو الله حول يريي
oo la fudaydiyey oo la sahlay ayuu rasuulku inoo tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam. Welibana hadal inoogu tilmaami maaye ficil ayuu rasuulku fulinayaa sala allahu calayhi wasalam. Salaada wuxuu ku dul tukanayaa sunnaha hashiisa, macnaheedu hashun buu saarnaaye, hadduu wax kale ku safrayana sidaasuu muu samaynaya. Laba siyaabood baa markaa loo tukadaa. Markaad xidhanayso inaad qiblada ujeediso oo aduu aad maamulanayso, baabuur aad wato uu yahay, haddii baabuurka adu aad wato qiblada ujeedinaysaa, markaasaad xidhanaysaa, markaasaad dhinacaa doonto, markaa udhaqaaqaysaa. Haddaanad adigu wadanna dhankaa uu ujeedo, haddaad adigu jeesan kartana axsan jeeso oo qiblada uxidhadeetana halkuu ujeedo ujeeso, haddii kalena sidaa ujeedo aad uxidhanaysaa, waa salaada sunnaha. Witri ha noqoto, salaadaha kaloo dhan ha noqoto, waajibka mooyaane. markuu xadiisku leeyahay salaata leylina mafhuum ma laha, macnaheedu ma aha kuma koobna salaatu leyli, salaada maalinta iyo ta habeenka waa isku mid, waa laga faa'iidaynayaa. waxaad arki kartaa dadka sida loo camallaayey ee loo cadilayey, qofar safar soo galay 9 saacadood iyo 8 saacadood iyo 10 saacadood ayuu safar ku soo jiray inuu sheekeeyo ama uu gamo. marka uu gamaaba loogu qaatay waa dembi, marnaba dembi shaqaysan maayo. laakiin waxaa laga yaaba maanta oo dhan buu laqow ku jirayaa inuu iska wardiyo, inuu salaada iska tukado, labadaba u suurtagelaysay. laakiin wuxuu noqonayaa imaa inuu iska fadhiyo oo wakhtigiisii dayacmo iyo inuu wax kala galo ayaan dadka badankooda uga dhexaynin. marka waa in sunnaha la fuliyo oo dadku ay bartaan oo bartaa la iskaga sunaysto. waa lagu qariibsanayaa, waa lagu weydiinayaa, waa xagga uu yidhaahdo أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. كل الفرائض فرائض موياني ويوتر هو وترين على راحلته هاشي سيكدل وترين شري. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أبو هريرة وحوري قال النبي صلى الله عليه وسلم رسولك إلهي وحوري لا تقوم الساعة قيام ودع مايو ساعة قيام مدعيسو حتى يقبض العلم إلا علمك لقاضه وتكثر الزلازل دول قرير كنا وبطو وتكثر الزلازل الزلازل جمع زلزال ودول قرير دول كنا ويتقارب الزمان وقت كنا يسكسو للوادو وقت يقصو قرمو وتظهر الفتن فتنة دولا يصو ظاهرتو ويكثر الهرج ويكثر وبطو الهرج دلك وبطو وهو القتل ودلك حديث كما معني حتى يكثر فيكم إلا وإذا كبتو المال حولها أو فيفيض وبرغض حوله أي برغضان سادتك أي برغضان حول ملك الذي يقول لوايو. حديث كان أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وحو تلمامي على مدى الدورة أو كم دا على مدى قيامه. على مدى قيامه هنا ولا من نوع قار يرير ولا على العلامات الصغرى يقولوا وين ورا العلامات الكبرى أما الأشراد الكبرى قلوين كواوين يقو واحد عن إن يركور قيامه يقو مركا أدوك صورنا ما هذا إيان دوني دا وحبكو حرين وحيري أيين دعان ويقن الله كما دم بيسو. لكن أشراد أي علامة ها يري يري حل ماله واسكا دعان واسكا دعان وعلامة قيامه يروح كمدها رسولك صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم وأين كتشوغنا كن أفر بقول إيا دور إيا أين كتشوغنا لأن سلام حمد دور إيا فرطن وأين كن أفر بقول يكون إيا حنشوغنا صدن صد حيث ومرك اللي قدر أنا معني دوام حي وصد حيا فرطن مرك هذا عادنا على مدى قيامها صولها بعثت أنا والساعة كهاتين أنا جي قيامها وعنا لصوص هاري أنا قوي انت هيرك لورينا انت هنا محين نقطي weli waxaan maraynaa 1,000 dhowr boqol kun iyo dhowr boqol oo sannadood ilaahay wuxuu lahaa iqtarabat saaca washaqa alqamar tayixi baa dilaacay. markii ay qureyshu weydiiyeen ilaahya muxamed aayadna tus aanu ku rumayne ayuu ilaahay baryey, ilaahayo nima kale ahay rumeeyeene aayad tus. dabeetana waxaa loo kala dilaacayay habeen 15-aad ayaa tayixi laba dhanba looga dhigay suwa laba buurood kala dhinac maray. markaasay arkeen maasay weliba keligood maahee, waxay yidhaahdeen war wuu idin sirxay muxamed, maxamed reer makow wuu idin sixray oo indhihiinnu buu ka dhigay dayaxiyo laba jab ah. deeta qaarkoodii caqliga lahabaa yidhi hadduu idinka idin sixray ummadaha safarka iyo socotada suga adduunka o dhan ma sixi karee,
socotada isugnu habeenkani noo calaamadiya socotadii waa timi ka warrama habeenkii nooca ahaa dayaxan waa ku aragteen dee waankii laba dhambal kala ahaa maasay idhahdeen sicirkiisii wuu sii ballaadhay adduunka oo dhan buu sirxayaa innagii buu naga olay hawaa ummad meel looga yeedhaayo markaa calaamadaha yaryari xilligaasay dhacayeen xilli iyagu markaa ma lahaa waana waxaynu wada hayno calaamadahan uu sheegay rasuulku sala allahu calayh wasalam waa waxyaalaha tilmaamaya nebinimadiisa waxa uu leeyay laa taquumu saaca saacadu dhici mayso xataa yuqbada alcilmu ilaa cilmiga la waayo cilmigana waxa lagu waayayaa waa innagii soo aragnay in culimmada ilaahay oofsado cid kaloo cilmiga ka dhaxashana la waayo oo aan la kala qaadan cilmigii wa taksura ay badato alzalaazil wata ugu daran ee xilliga jirta markaad idaacadda furta ama telefisyoonka waxa weeyaan maalinba ama bishiiba ama wiigiiba meel baa lagu sheegayaa dhulgariir meel hablaaya ku dhacay oo intaasoo rikhtara oo intaasoo wadada haligay oo intaasoo wadada maaratay hantiya baabiiyey waxaasaa lagu odhanaya wa taksura alzalaazil dhulgariirkaa badanaya waxay doonan gaaladaa ku macneeyaan macno kastoo saynisaa siiyaan laakiin macnaha keliya ku jiraa waxa weeye markuu bato waa calaamad ka mid a calaamadaha yaryar ee qiyaamaha wayataqaaraba azamaan xilliguna waa isku dhowaanayaa waqtigii baa soo gurmaya ma waxaa isku dhowaanayaa laftiisii iyo xaqiiqadiisii mise barakadiisun baa laga saaraya culimmadu way ka hadleen waxay isugu soo ururiyeen waqtigu waa intiisi 24 saacadood weeye 7 cisho weeye wiiggii bishii waa 30 ama waa 29 sanadkii waa 12 bilood waxba iskamay bedelin laakiin waxa meesha ka baxay waa barakadii barakadun baa laga qaadaya rasuulkuna wuu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi sanadkii wuxuu noqonayaa ka shahrin bil waana waxaynu aragnay sanadka gebigiisaasaa loo tirnayaa sidaasuu ordayaa markaasaad moodaysaa bil inaad joogti bishiina usbuuc ayay noqonaysaa usbuucina waa maalin shalu jimca ahaa haddana waa jimce haddana waa jimce haddana waa waqtigii saas buu soo noqonaya markaasaa ramadaantii aad shalayta ka soo baxdayba berri bay ku haysaa wa yataqaarab azamaan wa tadhar alfitan fidnadaa soo baxaysa waa fidno aan xad lahayn waa fidnatu aakhiri azamaan qofka waa la fidnaynaya maalkiisaa lagu fidnaynaya markaasuu meel walba ka raadinaya xaaraan iyo xalaal meel walba ugu daba dhacaya wuxuu odhanayaa muuqaalkeedu baan anigu rabaa muuqaalka lacagtun baa ii daran maba rabo dariiqay ka soo baxday dariiqay igu soo gashay xoolayn rabnaa aakhiru zamaan baynu joognaa meel iblaayn joognaa xoolayn rabnaa buu ku leeyay xoolay baa lagu fidneeyey mid kale awlaad baa lagu fidneynayaa maasay dhankay u jiidaan ba uu ka daba jiidmaya khayr iyo sharba mid waxaa lagu fidneynayaa qabyaalad mid waxaa lagu fidneynayaa siyaasad mid waxaa lagu fidneynayaa masaalix kale mid waxbaa lagu fidneynayaa waa xilligu rasuulku sheegaya calayhi salaatu wasalaam ee uu lahaa qofka wuxuu waa beriisanayaa isagoo islaama waanu gaalo gelinka dambana gaalnimu gobolka ugu dhacaya walciyaadu billaah qofka aan tawxiidka ku dhegin wuxuu gobolka u dhacaya isagoo mu'mina subaxiina wuu waa beriisanaya isagoo gaalo walciyaadu billaah laakiin qofka muxuu kaga baxayaa rasuulku waa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam fitanka caasimka lagaga baxaa waxa weeye labadaa ilaahay inoo dhiibay kitaabka ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayh wasalam taraktu fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadilluu bacdi abada wax haddaa qabsataan oo ku dhegtaan aydaan lumayn markaa fitanka soo daahiray ee meel walba ka jira waxaa lagaga baxayaa waa kaas wa yaktura alharj waa calaamada ugu daran ee aynu hayno wa yaktur waxa badanaya alharj axaadiista kale waxay yidhaahdeen rasuulka weydiin yaa rasuul allah ma alharju waa maxay harjigaad sheegaysaa markaasaa culimmadu waxay weydiiyaan oo miyaanay iyaguba carab ahayn luqaddanuu rasuulku isticmaalaya maanay toodi ahayn laakiin ilaahay wuxuu baray kelmado iyagu aanay aqoonin oo uu kaga fasaaxo badnaa waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyi baa u imanayay kelmada aanay garanayn buu ku hadlay waa maxay harjigu tuu yidhi huwa alqatlu alqatlu alqatl saddex goor buu ku celiyey waa dilka waa dilka waa dilka waa dilkaa arkaysaa waa dilkaa loo dhimanayo si aan xad lahayn waa dilkaa meel walba dhiiggu qulqulayo waa dilkaa markaad meel kasta ood furto idaacad telefishan joornaal meel kastood eegto aad arkayso dhimashada iyo dhiigga waa calaamad rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay
marka ay cayn kan oo kala tahayna waa markuu bilaa hadafkayay ee uu bilaa macnahayay ee aanu qofku wuxuu ku dhimanayo iyo waxaanu ku dhima u garanay asalkeeda baa haddaad fidna doonayso fidna waa taa. Dadka qaar baa laga yaabaa qofka oo dalkiisii dhacsanaya ama gaal iska caabeeya ama jihaad sharciga ku jira inay cilmigu ka qasmo uu kudha waa fidno. Qofka noocaasa cilmi darra haysa isagoo gaal cad iskileeyaan gaal gaalnimadiisu cadday ayuu ku leeyahy waa fidna. Laa, fidna waxa weeyaan marka aanay weji lahayn. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu caddeeyey ka wax dilayaa haddii la weydiiyey maxaa ku dishay, laa yacrif maadaa qatal, muxuu ku dilay. Ka la dilayna haddii la weydiiyey maxaa lagugu dilay ma garanaysna, mid waa iska dhimanaya. Mid walbaaba waa koron kartaa, waa la iska daadanaya, waa xaydha weyntaa dabkaa la isku guraya, waxa weya kaloo mid baa ku adeeganaya, waa sallaankaa lagu koraya siyaasadda, waa kursi. Gebigoodu waxa weeyaan naftoodii rakhiis bay noqotay oo dhiiggoodii rakhiis buu noqday. Waxa weeyaan macna darro aada u xoogan ayaa gaar ahaan ka jirta dalka aynu joogno guud ahaanba marka laisu geeyo. Waayo waxa weeyaan waa inuu qofka muslimkii macna ku dhintaa. Qofka muslimkaa naftan ilaahay uu kaa iibsaday. aayadda nimka akhriyaynay ina allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Aslanba naftaadana way iibsantay, qur-aankaa sheegaya. Maxay ku iibsantay? Shayga aad lagaa iibsado yaa siisaa, ciddii kaa iibsatay unbaad gacanta ka gelisaa. Haddaad cid kale gacanta ka gelisa ka war, waxa weeyaan waa khiyaamaad samaysay. ilaahay baa kaa iibsaday. Muxuu kaaga iibsaday? inay dariiqiisa ku baxdo. Oo say ugu baxaysaa inaad diinta ilaahay naftaada u baxdo iyo inay haddeedu halkaa ugu timaado adoo cibaadada ilaahay iyo daacadda iyo safl awalka iyo salaada iyo soonka ku jira. laakiin dagaal macna darraan ku dhimanaya ma garanayo wax alla waxaan u dhimanayo. waxa weeyaan waa qadiyad aad iyo aad u muruga leh oo aan macno lahayn. markaasuu rasuulku wuxuu ku daray sala allahu calayhi wasalam xataa yaksura fiikum almaal, ilaa xooluhu idinku bataan. waa calaamad kale. maxay xooluhu badanayaan? dadkii baa maranaya oo leexanaya ilaa dilkii baa bateen. markii ay waxaa kala badanaya dadkii iyo xoolihii, xoolihii baa badanaya. fayafiida wuu burqanaya sida daadka. axaadiista kale waxay tilmaamaysaa nin baa la soo baxaya, markaasuu is odhanaya lacag soo bixi, cid ka qaatu waaya. markaasuu qofka la odhanaya war aduhu maad iga qaadan, kii waday lacagta lagu odhaya adugu tan maad qaadan. ilaa rasuulku wuxuu tilmaamay qof uu soo maraya qabri, mid dhintay buu soo maraya, soo odhanaya yaali maali alla maan kana haado asaa lagu odhaya miyaad iibsan lahay? suu odhan waan iibsan lahay. ha waan iibsan lahay, lacag baan siisan lahay mowdka. oo fidnadu arkayo wuxuu doonayaa inuu islaamnimo ku dhinto, wuxuu arkaya see loo amaaguriyo fidnada oo qofku aanu sinaba u sugnaanayn. basuu leeyahy allowma anigoo islaama aan markaa dhinto suu tamaniya inuu dhiman lahaa. waa calaamaadka qiyaamaha ee loo baahanya qofka muslimkii inuu aad iyo aad u taxadiro, naftiisana uu ilaaliyo fitankana aanu ka qayb qaadanin. can cabdillahi bni camr bni caas radi allahu tacaala canhuma qaala, waxa uu yihi cabdillahi bni camar qaala lii annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa igu yidhi alam ukhbar, mabniyu limajhuul, alam ukhbar, miyaan lay waramin annaka adigu cabdullaahi ow taquumu leyla, habeenkii inaad istaagto oo aad salaad ku dhammayso, wa tasuuma annahaara, maalin oo dhanna aad sooman tahay, miyaan warkaasii soo gaari? qultu waxaan idhi innii afcalu daalika, waan sameeyaa rasuul allah, rasuul ilaahay ow warkaa ku soo gaaray waa xaqiiqo. qaala wuxuu ihi fainnaka adigu idaa facalta daalika, sidaa haddaad yeesho oo habeen oo dhanna hurd aad isugu bixiso salaad oo hurda aad ka haajirto, soona maalin oo dhan isugu bixiso, hajamad caynuka, ishaadaa guraysa, hajamad caynuka, indhahaagu way gurayaanoo nuurkaa ka tegayaan. wa nafihat nafsuka, naftaaduna way daciifaysaayo way jilcaysaa. wa ina linafsika calayka xaqan, naftaaduna xaq bay kugu leedahay. waliahlika calayka xaqan, ehelkaagi iyo xaaskaaguna xaq bay kugu leeyihiin. ee fasum soom maalmaha qaarkii, wa aftir afur, wa qum istaag habeenka qaarkii inihii, wa nam seexo habeenka intiiyo barhna seexo barhna tuko. rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiiskan wuxuu la hadlayaa saxaabi dhalinyaro ah waa cabdillaahi ibnu camr ibnu caas oo xamaasadii dhalinyaraa ay hayso oo cibaadada hamuunu qaba oo aad iyo aad ugu heelan inuu cibaadaysto. markaasuu dabadeed isugu qabtay salaad habeen oo dhan ilaa waa uu ka baryayey, soona maalin uu kala jari waayey. markaasaa warkii wuxuu gaadhay rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
sida uu ku gaadhay laba riwaayo ayaa tilmaamaya. Riwaayo waxay leedahay saxaabada qaarkood ayaa nooc min alamaan iyagoo ammaanaya inay, yaa rasuul allah, ma ogtahay cabdillahi bni camr bni caas ninkaasi cibaadu u go-ayo salaad habeenkii iyo soon maalintiya, nooc ammaana bay uga jeedeen. Warku saasuu ku gaadhay. Riwaayada ka saxsanna waxay tilmaamaysaa aabihii inuu ashkateeyey. camr bni caas, saxaabigii aabihii ahaa, ayaa u yimi gabar da'yar oo u guuriyey, ayuu u yimi oo iska basiiradaysan buu arkay. Sidii maxaa seenku u dhacay? Basay tahay cabdillaahi waa nin wacane, laakiin waxa weeyaan adduunye danba kama laha, bimacnaa adduun iyo dumar iyo sheekadood dan kama laha, soon iyo wuxuu u go-ay salaad. Markaasuu dhaqaaqay, suu rasuulka u sheegay, markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay ninku xaaladdu ku nool yahay. rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidii aynu xalayta sheegaynay wuu iska hubsanayaa, waa qadiyad muhiima. Wuxuu leeyahay alam ukhbar, miyaan layga kaa waramin annaka taquumu layla, habeen oo dhan inaad salaad u taagan tahay, wa tasuuma annahaar, qurtu waxaa ihi innii afcalu dalik, sidaa waan yeelaa yaa rasuul allah. qaala, wuxuu ihi fainnaka adugu idaa facalta dalika, haddaad saa yeesho oo aad u gaalgaali weydo cibaadada u kala jarjari weydo, hajamad caynuka, naf indhahaagu waa gurayaan, nuurkaa ka guraya oo indhahaa nuurku ka tegaya. wa nafihad nafsuka, naftaaduna way jilcaysaa oo waa daciifaysaa. wa ina linafsika calayka xaqan, naftaadan ilaahay ku siiyey xaq bay kugu leedahay. wali ahlika calayka xaqan, ehelkaaguna xaq bay kugu leeyihiin. riwaayadda kale waxay ku daraysaa walirabbika calayka xaqan, rabbigaana xaq buu kugu leeyihin adigu. laakiin imika maxaa samaysay? Waa dheeliday. waxaa la rabay inaad muctadil ahaato ood isu dheeli tirnaato oo xaqa ilaahay iyo xaqa naftaada iyo ehelkaaga aad isu dheeli tirto oo marna ilaahay u tukato, marna aad naftaada u yarseexatood nasato, maalmo aad soonto, maalmana aad afurto, deetana nafta ay quwaysato. deetana isagii rasuulku walaa waxaa la raaciyey qur-aankana maalin buu ku khatimaa, qur-aanka gebigiisa hal maalin buu ku khatimaa, waa nin la yaab leh. deetana way ka wada hadleen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxay rasuulku ku yidhi soon saddex maalmo bishi ka soon. si yaa rasuul allah, wax ka badan baan karaa. wuxuu ihi waaye isniinta iyo khamiista ka soon. yaa rasuul allah, wax ka badan baan karaa, haddaba maalinna soon maalinna afur, mid ka fadli badanna ma jiro, waa soonkii daawuud. halkaasay isla meel dhigeen, waa halka ugu sarraysaa, maalin inuu soomanaado maalinna uu afuro. qur-aankana waxaa laygu yihi maalin baad ayaad akhridaaye, ha akhriye bishii mar akhri. yaa rasuul allah, wax ka badan baan karaa, waayo tobankii maalmood akhri. yaa rasuul allah, wax ka badan baan karayaa, weli awood bu isku ogiyey. wiiggii haddaba mar khatin ma? yaa rasuul allah, wiiggana waan wax ka badan baan awoodaa, saddex maalmood wax ka yar ma fahmaysee, saddex maalmood ku khatin. taasay isla meel dhigeen saddex maalmood. nin waxaa laga yaabaa bili baxdi bili tagtay inaynu kitaabku soo qabanno, habeenkiina inuu barhna tukado barhna uu soo jeedo. cabdillaahi ibnu camr ibnu caas radia allahu tacaala canhu waa uu ka garaabay markuu weynaaday. wuxuu gaadhay dhowr iyo siddeetan sannadood ayuu gaadhay, markaana dhow wuxuu ahaa labaatanka muu gaadhin, awood baa buuxisay, xood buu hayay, markana dhowr iyo siddeetan buu noqday. maasuuri yaa laytanii qabiltu nasiixata rasuulillah, alla hoogeyge maan qaato rasuulka taladiisii. markuu jilcay ee awooddii ille ballan buu galay, ballanku rasuulka la galay kama tegi karo. muxuu samayn jiray markii dambe? maalmuhu isu geyn jiray, intuu maalmaha soonka xidhiidhiyo ayuu maalmana afurada xidhiidhiya, afurada suu u xoogaysta maalmaha, suu haddana maalmo kale soonka xidhiidhiya, saasuu samayn jiray. marka waxa uu xadiisku ina barayaa in naftana xaqeeda la ilaaliyo, ehelka ilaahay xaqiisana la ilaaliyo, oo dee kolba dhan aan loo dullaamin, inaana xaggan inu dullaamayna oo faralku minu ku tuntuusanayna, isaguna xaggan uu dullaamayo sunnihiiba uu ku talax tegay oo naftiibuu xaqeedii yareeyey. fasum soo maalmaha qaarkeed, wa aftir maalmaha qaarna afur, wa qum habeenka qaarkii tuko, wa nam qaarkiina seexo. can jaabir ibni cabdillaahi qaala, waxa uu yihi kaana waxa uu ahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yucallimunaa, wuxuuna beri jiray alistikhaarata, inaanu istikhaaro samayno fi lumuuri kulliha, arrimaha iyaga oo dhan. kamaa yucallimunaa, siduu noo baro asuurata min alqur'aan, suurad qur-aana siduu noo xafisiiyo ayuu istikhaarada noo beri jiray. yaquulu, waxa uu odhan jiray idaa hama axadukum, midkiin markuu ku hamiyo bilamri, arrin marka uu ku hamiyo ee arrin ku soo dhaco, falyarkac, ha tukado ragcatayni, laba ragcadood ha tukado, oo min kayri alfariida,
aan faral ahayn laba ragcadood oo salaadii faralka ah aan ahayn ha tukado uma gadaal liyaqul ha yidhaahdo allaahuma allahayow innii anugu astakhiruka waan ku khayr weydiisanayaa bicilmika cilmiga aad cilmiga leedahay awgii ayaan ilaahayow khayrkaa dalbayaa wa astaqdiruka ilaahayow awood baan ku weydiisanayaa biqudratika awooddaada wa asaluka waxaan ku weydiisanayaa min fadlika alcadiim fadligaaga weyn fa innaka maxaa yeelen ku weydiisanayaa intaa taqdiru adigu waad awooddaa walaa aqdir annahu xama awoodo wa taclamu waad ogtahay ilaahayow walaa aclam aniguna waxma ogi wa anta adigu ilaahayow callaamu lguyuub waxa maqanka ogaalka badan baa tahaye aadka u og markuu intaa idhaahdo allaahuma allahayow in kunta haddaad tahay taclamu mid og anna haada alamra arrinkani khayrun lii inuu ii khayr badan yahay fii diini diintayda wa macaashi iyo noloshayda wa caaqibata amri iyo arrinkayga cilibtiisa dambe aw qaala ama waxa uu yidhi caajila amri arrinkayga deg dega ah ee adduunyada ah wa aajil iyo kiisa dambe aakhirada ah haddaad ogtahay inuu khayr ii leeyey faqdirhu lii ilaahay uu ii qadar oo ii xukun wa yasirhu lii ilaahay uu ii fududee uma baarik lii fiihi haddana ilaahay ii barakee wa in kunta taclam haddaad og tahay anna haada alamra arrinkan aan ku dhaqaaqaya sharun lii inuu shar ii yahay fii diini adduunyadayda wa macaashi iyo noloshayda fii diini diintayda wa macaashi iyo noloshayda wa caaqibata amri iyo cilibta amarkayga dambe aw qaala ama waxau yidhi caajila amri amarkayga caajilkee degdega badan wa aajil iyo kiisa dambe fasrifhu cannii ilaahayow shaygan iga leexi wasrifnii canhu anigana isaga iga leexi waqdur lii ilaahayow ii xukun alkhayra khayrka ii xukun xaysu kaana meel alle meeshuu yahay khayr suma dabeetana irdinii bihi markaad khayrka ii qadarto eed ii xukunto igu raalli siiyo ilaahayow igu raalli geli qaala wuxuu yidhi wa yusamii wuu magacaabayaa xaajatahu danta uu leeyahayna wuu magacaabayaa wuu magac dhabayaa xadiidka jaabir ibn cabdillaahi radia allahu tacaala canhu wuxuu ku saabsan yahay istikhaarada in badan baa qofka bini aadamka wax ku soo dhacaan waxbuu la waalaloodaa oo in badan ku fikiraa oo mar walba ku celceliyaa oo dhannaba u dhici waaya arrin buu doonaya ku tallaabsado asalbana bini aadamku waa qofka ay mar walba wax ku soo dhacaan bini aadamku iska aburay inuu kolba arrin leeyihi arrinkaa aad leedahay ayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu saxaabadiisa bari jiray siday ka yeelayaan saxaabada markuu barana iyana way inoo soo gudbeeyeenoo waxayna tusayaan qadiyadani muhiimadda ay leedahay jaabir wuxuu leeyahay kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yucallimunaa wuxuuna bari jiray alistikhaarata inaanu istikhaaraysanno istikhaara wa khayr doon alalifu wasiinu wataa alifkiiyo siinkiiyo taadu waa dalbasho khayr baan dalbanaynaa fi lumuuri kulla arrimaha oo dhan kamaa yucallimuna suurata min alqur'aan suurad qur'aana siduu noo baro ayuu noo bari jiray marka waxa weeyaan qofka muuminka ahi markuu tallaabo qaadayo arrin baad leedahay tallaabo baacmishar baad gelaysaa meherad baad furaysaa safar iyo socdaal baad u dhaqaaqaysaa arrin kale iyo shuraako iyo cid baad la shuraakoobaysaa shaqi kale shaqaad gelaysaa guur baad damacsan tahay arrin kale aad arrimaha aad leedahay allahuma ilaa laba shay istikhaaro lagama dalbado waajibaadka cibaadaadka iyo shayga xaaraantaa midnaba istikhaaro lagama dalbado iyaga labadaasi way cadiyin dee midna wuxuu ku cad yahay xaaraannimad midna wuxuu ku cad yahay khayr iyo wanaag iyo cibaado laakiin waa arrin mubaaxa inaan safarkaa ma galo iyo inaan ka joogo inaan arrinkaa ku tallaabsado iyo inaan iska daayo ayaad istikhaaro weydiisanaysaa ilaahay marka qofku markuu arrinkaa ku hamiyo ayuu samaynayaa culimmaduna waxay odhan jireen qofka saddex arrimood isu geeyaa maba qoomamoodo shaekhul islaam ibnu taymiya wuxuu odhan jiray maa nadima man istakhaara alkhaaliq wa shaawara almakhluuqiin wa tasabbata fii amrih maba nadaamoodo ma qoomamoodo qofka ilaahay istikhaaro weydiista bini aadamkana la shawra arrinkiisana hubiya ee cagta u dhiga hadduu saddexaa isku daro asalaba ma warwarayo oo haddii wanaaggii uu ku dhacana dee waa uu hubsaday haddii uu ku dhici waayana inta taagii uu dadaalayo ismaaciil kaambeeyo ma qoomamoonayo farta dhexe ka qaniini maayo markaa rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam
إذا هم أحدكم مركو المركين هميوه همي وأنت هذا ولي قوانصن وهي قوانك وهدو قوائي ما دخل استخارة مطالو مركو هميوه بالعمر عرين فليركع عتك دو رجعتين وإطلاق الجزء وإرادة الكل شيء بالله شيء صلاة كمية وركوع دي لكن ما حلو وجه ده صلاة يوردن هل ركوع على بركة عتك دو من غير الفريضة وأنا واجب كي أحين أي حال الرضا إلهي سبحانه وتعالى أنا تجارة علماء الغرب حوي غنان صلاة الحاجة لكن واحد في عن إن مقع الرسول قسيي صلاة الاستخارة لقد أيوه من غير الفريضة وأنا واجب كي أحين أيوه تكنيه ده توح علينا ثم ليقول أنت عنو تاورنين بلا آذن كلا تشيقيت يا استخارة كيبال لوريسين يا علماء قلبا مدبشاقين قال وحي ليهين استخارة الله الرئيسينية تأتنا وحي لقوح السينية تنك خبارة دعاية وهيارة جاينة الله تشرطو أرنكا جاينة العاية تولدكتو كد منها كنا غاغبو مركا عين كان لين وحي دليشانية إذا هم أحدكم بالأمر فليركع مركو هميبا مركي بهاتكدو وحديثك قادنا وحي ليهين دي رسول قوح لمركو هميبا هاتكدو يا مورنين مركو هميو تنك عوريست كد منها هاتكدو مورن علمك الله حلين مايا marka uu warso xamiyo dadka waa arag la tashanaya marku soo xuraamo soo ururiyo warkii ayuu ilaahayna tala gelinaya subhana wa taala oo ilaahay uu ku soo khatimaya waana macquul ma haa ilayn ilaahay marka khayr weydiisada alla la tashato adigoo ilaahay la tashaday inaan bila aadan ka dambeysiya waxa weyn waa arin aan qabaneyn oo cuntameyn oo wacneyn waana qowlka saxda hadii cid aad cid qadarisay ugu weyn odayga reerka ugu weyn aad la tashato وهذا لينك يقولي أرتشوجي ده ليرى ترى كورن ها وذي محورنا يا معانا اليوم الكوري قالت الشريف إلى عينه وحليه هي مثل الأعلى إلى بس صلاة صلاة له وحلا سقيات قادن كرمها لكن هو قد يعقل هو ولا يفن إلى هاي كل ده ترى جلس خلاص كسو ختم وكسو على ثارنك صار لك في عنتي ما كورس صو ريسو كدمنا استخارة ده كور ما لورنا يا وأمرك صلاة كبر حلو لا يرجع الله ضد من يسا مركها سلام نقصته أيضا يسا اللهم إلهي إني أنو أستخيرك وأنك خير دلبيا خير بانك ويدي سنيا ما حا خيرك كو ويدي سنيا بعلمك علمك إلهي علمك هذا يعني إلهي كو ويدي سي هذا علم ولا ذي وحشرة يا وحتجي يا وحصوص عضبة مدو بعد أوجي ما دام العلم قال لا ذي خير بانك ويدي سنيا وأستقدرك بقدرتك وأستقدرك إلهي أود أنك ويدي سنيا بقدرتك أود أعضي أوجد وأسألك إلهي وحنك ويدي سنيا من فضلك العظيم فضلك أقوين وحكمدا من بلقري وحكمدا إلهي كويدي سنيا محان إلهي صدح كويدي سنيا فإنك محايا لي تقدر إلهي وأد أود أدقى أود كورنتي ولا أقدر أروح ما أود أروح أود محايا أود مليه لا حول لي ولا قوة حيلت إيا أودتون مليهية إلهي وحنا منها وحبا تراوح بها يسنو أود أرادوك سيسمو ياني أود مليه وتعلم إلهي وواد أكتهي ولا أعلم أنه حموك وحالك اللي هو مليك يحوك موك لكن هذا وح كفتا وح لقرصده إيا وح موغضا من البواد أكتهي وأنت علام الغيوب إلهي وقيب كورن بعد أكتهي صدح لها الرموت أوقيد إلهي وانك ويدي خير بانك ويدي سنيا أديك علم له أديك أود له أديك فضل يعطن له أن وحبوا هيني خصنا لها قبوحان صدح لها الرموت أوقود أرنت لك ويدي سنيا وام حي أرنتي اللهم الله يو انت أرواق قبل لك اللهم الله يو إن كنت أداتهي تعلم مدعك أن هذا الأمر أرنكا مرحبا سمك عامي مرحبا لك أمر أيو أن هذا الأمر مرحبا هذا الأمر والصالح هدو قورها هدو بعمشرها هدو صفرها هدو وحكلاها وحبها لك قلية إلهي ووحى شيقني هدو يعي خير لي مدي خير بدن هل كيقو خير بدن في ديني دين تايدة إيو معاشي نعشي دا الدنيا وعاقبة أمري عربتها إلى أرنكي عربتها إلى الدنبي أو عاتل أمري وعاتلي أرنكي قدك دي سيادة بدنها الدنيا دا إيا آخرة دا يدبا هدو خير لي يعي إلهي oo imi karaan ku intifaacaya dunida aakhirana aakhir ku helaayo degdegayga iyo dib u dhiciisba labadiisu waxay tarayaan ilaahay faqdirhu li ii qadar wayasirhu li ilaahay oo ii fudaydi
ثم بارك لي فيه تتلي بركه ودعاء يا ابو قاليا قف ميل غوصل مايو او سيدي جيل تري لورن تري اي سوغو شو غوان تاي ميشو كا غوصنيا اي يودا هدا هلكين كا غويا ما هاري اديكو واخ غواسديا اورن ان الله هو وخا ربا او واخ غو على مسي لا تزو خداع وخيامه ما ها استخاره اديو واخ بكو كلا عدين من نقل جعليتني اي ادي الله ودي سنه مر اصل لا اله هو ارن كنو عاني هادو خير الي ادوني اخر ارنتي اذا هره اي دنبيتبا هادو خير الي صدح رمود يغو سمي وا ما هي صدحاسي اي قدر مركه هره مركه ادي قدرتنا اي فضيدي ويا دي لا يكون قدره وعانو كوكو فضايدين ويكوكو عسلاني صاح مرقصا مروا البو يسيع عسلاني صاح مرقصا تلاوه فضاني صاحبا عليس بس كثير غاصة هدي لأي كو قدرو وكو فضايديو أسيانو كو بركينينا حبك فايدي ميتي وبلا بركة لكن إله صدح بيكو كيدر إي قدر إي فضودي إينا بركين ما سو خير كوكو دمانا يا نور على نور وإن كنت تعلم إلهي وأدادوك تهي أن هذا الأمر الشيخنا كنت أندون إياه شر لي إنه شرع لي في ديني دين تيدا ومعاشي نلو شيدا وعاقبة أمري وعاتل أمري وعاتلي أرن كيكا دك دك سيادة بدن إياك الدنبابا هديه شرع لي يا حي فاصرفه عني إلهي هو إيجا تيدي فاصرفه شيئا إيجا تيدي عني عني أو شيئا تيدي واصرفني عنه أني أنا إيجا تيدي عملك إلهي هو نكال تيدي لبضي هذا واغدر لي الخير خير كان اي قدر حيث كان ميش خير يالو الهي اي قدر مركا دي قدرتنا ثم ارضني به الهي يقول راليسيو رالي اي قدر الهي ويسمي حاجته وانا مقعابي رسوله عليه الصلاة والسلام دين عيكالو شيقيا الهي شيقاني هدو شري لي ادوية ديدا اي اخرى ديدا دين تيدا اي نلو شيدا هدو شروا لي اي محال الهي وحد الهي يسميسا يسجن تشيدي انا غير تشيدي نكلا تشيدي الهي كو مركا نكلا تشيدي سو فقدر لي الخير انا غير خير كي يقدر ماشي خير يالو مركا دي قدرتنا خالي اغا دي خير كادي قدرتيو حق هذه تشيدي سي الهي يقوليسي مركا وحي علماء الليين ما صدح غوربا علماء غار وحي الليين هورتا لو رغعادود كتاب كان و خليه رغعاده هور واحد خيصا وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيره سبحان الله وتعالى عما يشركون انت صار